haatanna daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo dhan. Kulan ballaaran oo looga hadlayay sida loo heli karo midnimada Soomaaliya ay soo qaban qaabiyeen fagaaraha forum ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warkaa waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdisamad Cabdulqaadir Faarax. Kulankan oo ahaa kii tobnaad ee uu qabto fagaaraha forum ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen sidee lagu heli karaa midnimo Soomaaliyeed, maxay tahay caqabadda hortaagan midnimada Soomaalida, sideese lagu heli karaa ama lagu gudbi karaa dib u heshiisiin sax ah. Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu casuumay kulanka ayaa isagu sheegay in midnimada Soomaaliyeed lagu gaari karo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Midnimo iskama timaado maaha shay supermarketka laga soo iibsanaya maaha, laakiin waxa weeye waa wax dariiq loo maro, dariiq cad baa loo maraa. Marka hoggaan wanaagsan la helo oo cadaalad la helo oo kalsoonida shacabiga ay soo noqoto ayaa midnimo la helaa. Marka midnimo la helo ayaa nabad la helaa. Nabadda aynu maanta rabno inaanu helo maaha mid iska imaanaysa, maaha. Waxay u baahan tahay waxa weeye tallaabooyinka hore waan soo sheegnay inaynu ku helo nabad, inaanu ku helo. Marka nabad la helo ayaa markaa waxaa la helaa tiirka lixaad oo qaranka ah, horumar nolol iyo horumar baa la gaaraa. Safiya oo ka mid ahayd haweenkii lagu casuumay kulanka ayaa iyaduna sheegtay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay isku tanaasulaan, isla markaana kuwii hore ay booska u banneeyaan kuwa cusub si loo helo ummad Soomaaliyeed oo mideysan. Waxay ku iman kartaa ta ugu horeysa Soomaalida horta arrimaheedu ka tashataa iyadoo kuraasta la isku baneeyo. Waxaa jira oo imika weli wadanka ka taliya ama xildhibaanaba ahaadaan dad la soo shaqeynaya ilaa iyo dowladii siyaad barre. Marka haddaad u meeshii sii fadhidid waxba soo ma kordhinaysid. Waxaa loo baahan yahay kuraastan la isku baneeyo, la isbedelo oo la keeno fikrado cusub iyo waxyaabo badan oo kale. Aanuun meel uga dhicin wasiiradii hore iyo xildhibaanada meesha fadhiya. Cabdiraxmaan Baadiyo oo isagu ahaa gudoomiyaha xisbiga midnimo qaran oo isna kulanka ka hadlay ayaa farta ku fiiqay midnimo la'aanta haysata dadka Soomaaliyeed iyo halka ay ka timid. Waxaan isku khilaafnay, waxaan u hadlayaa anaga si akademigaan u hadlayaa, uma hadlayo si ni siyaasiya wax iska riixaya, waxaan soo dhaweysanaya uma hadlayo. Muxuu ahaa waxa ugu horeysa waxaa waaye horta khilaafkan hadda Soomaaliya ka jira muxuu yahay khilaafkan. أنا أقول لك أن الخلاف هو خلاف سياسي أول. صومالي وحسب خلاف السياسة. صومالي قبيل استرسان أو الله صومالي مجر. صومالي الدين تيرا أصل كأسكو خلاف سنة. وحالا ربما أنا إذا فهمنا سياسة أسكو خلافنا بركة الليلة هذا وحاو وايس خلافك وحاسة وأر هجان سياسة ذات. ومسؤوليات كلا صراحية كلا كلا هاي. وكوا أوكو الرأي ما لحظة طارن كأوكو الرأي أوكو الرئيس kuwa kale toona ila baarlamaanka ay soo gaari karaan aqoon yahanaduna ay qayb weyn ka yihiin. Marka dadka aqoon yahanada ah ee Soomaalida ah ee wax bartay ee maqal taagay siyaasadda ama siyaasadda ku dhex jira ama siyaasadda raba ayaa khilaafka asalkiisii hore ay ka iska lahaa ilaa haddana ayaga wada. Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo ahaa mid la isku weydaarsanayay aqoon iyo fikrado kala duwan ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi wanaagsan, iyadoona fagaaraha forum uu ballan qaaday inuu qaban doono kulamo noocan oo kale ah. Cabdisamad Cabdulqaadir Faarax, Kalasan TV, Nairobi.